wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir degdeg ah waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta dalka, gaar ahaan meelaha xaaladda bini'aadnimo ay ka taagan tahay, sida gaarka ah weliba ay uga taagan tahay gobolka Gedo ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigan wasiirada ah ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah guddoomiyaha guddiga. Waxaa shirka markii uu soo gabagabeeyay kadib warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diriye. iyo guddigan oo ku jiray labadan maalmood howlo inuu guddoominayo wasiirka maaliyadda ee arrimaha bini'aadanimo ee dalka. Xaalad roob yari iyo arrimaha bini'aadan ayay wajahayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobollada dalka, taasoo sababtay in xaaladahaas bini'aadanimo oo aadka u daran khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas. Waxaa la rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayay roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood. Sidoo kale, arrintaas waxay saameyn ku sii yeelatay in dhulbeereedka baaxadda weyn oo dadkeenna xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira uu saameyn weyn ku yeesho ayaxa, kaasoo naafiyey dalgii beeraha. Dhacdadaas waxay sii adkaysay xaaladda bini'aadanimo, waxaana laga cabsi qabaa inay sii jiri doonto ilaa sanadkan 2021. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garabsanaysa dhinacyada ku howlan arrimaha bini'aadanimo, waxay waqti gelinaysaa sidii loo caawin lahaa dadka iyo dunyada ay saameysay cunayarida iyo biyo la'aanta. Masiibooyinka uu dalka wajahayo kama marna caabuqa COVID-19 coronavirus. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxa ay caqabad ku yihiin nolosha bini'aadamka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culaysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, fududeyso, siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda. Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadanimo, waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay wax siiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini'aadanimo, si looga jawaabo xaaladda bini'aadanimo iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan, iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamid ah waxaa cunto yari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo
دولت قبلت كافر قلبت هرش بله يو قبلت وقوي داد كصومالية دو حا عادوا إنه إسقرب استاغان حالة دها بني آذن نمو مركة أي تاغن ته سو نقن نقشة ده كسكو انتا سو إسبير صدي أيا داد كينا ما انتو وجهيان سيدا انكور كسو شاقني قد ديغان أو قدو من أي وزير كمالية ده وزير بيلة يو وزير رادة كالي سيدا حد وزير عثمان دو بيدين شاقي أيانا مالمهان سي دو ولا صعدو حالة دو بني آذن نمو دالك قود أهان غار أهان ميلاها أو قدران دمشادة دادك الدنيا ده أي كتاقن تاي meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa xalligan waxa ka taagan xaalad nololeed iyadoo dadka qaarkiis oo waliba xoolo dhaqatada ay ka barakaceen goobii ay deganaayeen halka kuwa kalena ay ku sugan yihiin balse xaalad nololeed ay ku wajahayaan halkaasii Umar Guuxraadiyaha iyo TV City Jowhar.